somalilan afkaaga waxaad ka tidhi adan sunni muxuu gu qarxi waaya hargeysa ku qarxi maayo isagaa le hargeysa annagaa kuleh iyo jittnimankii lo ohan jiray ee xaggaa ka yimi meel way iska khilaafeen meel la go-aamay ka soo saareen waxaan tegi doonaa buu hoodle waxaategi doonaa gumays waxaatei oonauu ka diidey lascanoodnama tegs buhoodlenamateges waantegu asalaamu alakum waraxmatulahi wabaracaatu dhamaan waan salmaaabt uin anmaltv gudiydaad meel kasta oo aad joogta waxaan idin leahay ayaanhadia cidanugu usubna legta ee subsribeka korwada cannalka intaasaka odsanana xogteena maanta waxanu ka bilaabananaa somalilan oo sannadkan cusub sannadkan cusub edhiin mayda ee dhiin mayda ku tala gashay inay caalamka indhihiisa tusto waxyaaba aan la filayn hadday ciidan tahay hadday ticnika tahay hadday wab casriga tahay hadday nooc walba halkan horta igala yaraaga ciidamada aa arkaysaan waa qeyb yaroo ka mid a hadda waa qeyb yar ciidamada aa arkaysaane aan kala go-ayn waa qeyb yaroo ka mid a ciidamada loogu talagalay inay maraan ee dhiinmeyda waxaan ku qiyaasi karraa ciidanka halkaa idinka muuqda labaatan goorlaab nwaxaan xasuustaa marar inama yaryaroo aan weligood tichnia aragoo afar tichnico cawlcawlano somalilan beri hore siisay intay isle soo kaaracaan meelalka yra yihahda walaai hargeysaanu gelayna branu gelaynaa waxa la yihi nin aan dhul maray dhaayala waxaan la yaabaa rag waaweyn oo sheeganaya ama garaado ama duuba oo leh ciidanka annagaad joojina maxaad ka joojisa dhiiowadciidankan aad daawanaya waa qayb yar kami cdamadaedhinmayda kuma jiraan ciidamada faramaao dhulkaas waa hargeysa oo uacmrba ami maaaala waaanulenahay dhawaana adku iska xidmi doonaa nika niku faraba cidamad cmaasoooiad yoocada loga ioona nana na nwaxaan doonayaa in inta inaan ku daro nin layidhaahdo wartu wax waliba waa yaab oo wax waliba waa yaab sannadkan waxa aan la sii yaabay laakin nin la yidhao farax macalin oday layha farax macalin o de keniya maoga inuu waasha wuu waashay a ninka farax macalin ayaa waxa uu dhex baraaqsaday oo uu dhex rafanayaa saddex dal marka hore de haddii aanay waalii jirin waxaa loo leeyay farax macalin oo ka mid ah baarlamaanka kenya wuxuu ka sheekeynaya distoorka soomaaliya wuxuu ka sheekeynayaa somalilan isaga oo leh al-shabaab waa inay ka howl gashaa oo ay qarxisaa hargeysa in yar halkan ka dhegeysta horta faarax isagoo weliba leh sheekhaadan sunni muxuu hargeysa u qarxin waaye uga dagaalgeli waayoy isadoo le baarlamaanka soomaaliya maxay joogaa laagba horta dhegeysta warkayan ka war dhicie wax somalilan ladhaha oo statwadan majiro a atem waa eya hadta goboladii maadama ada tuma wax kala noqotay mid ka dhaaana wa aloo hagajiye magaay lahan jirtay kankorana haloo hagaajiyo somali orta isma gumaysan karto ninka somalilan joogay oo haduu ku xisaabtami jira berigi hore inaana confur laga maamuli krin asagana ma gumaysan karo samarona lama gumaysan karo ciisana lama gumaysan karo cda maathal dhiba dinta lagu cariiriyey aalk hargeysa u kasoo haajira confur bua inu xabad ka rido

haddii aanu daarad hogaaminayn ama ka talinayn ama aanu isagu go'aamadiisla raacayn waxba yaala ka jirin isagaa haddana leh waxbaa la baabinaya wuxuku leeyhi hargeysa maxaa uu qarxin waayay ninka la ihaa aadam sunni eexamar ka soo duonaya wuukuleeyh baarlamaanka jooga somaliya ee somalilan wuxuu u jooga kala goynta waddanka somaaliya hay wukuleey nin ka lala xasan sheekh wuxuu wadaa burburinta dalka oo wuxuu distorki ayuu beddelayaa haddabal aalaa fiirsada waxa weya haddaba niyo kenya ka soo hagagaaray ta xamarna kuma kusayso ta somalilandna kuma kusayso horta marka hore wad indhalade dal baad baarlamaan ka tahay orodoo danihiisa iyo dadkii ku doortay intaad ku noqoto iyaga danahooda ka shaqee midna waan kuu sheegaya halkan waxaa ku marinayaa waa darodisam waa cunfi waa qabyaalad waa cudur somaliland afkaaga waxaad ka tidhi aadan sunni muxuu ugu qarxi waaya hargeysa ku qarxi maayo isagaa le hargeysa annagaa kuleh waan kuusheegaa

baarlamaanku awood buu ku meel marinaya wuxuu doono somalilan cod baad ka weydey somalilandarka halka cod baad ka weydey codkoodi xasan sheekhbay siyeen distorku bedelayaa qodob kasta wuu bedelayaa siduu doonu u dhigayaa waayo aqlabiyad buu haystaa baarlamaana soomaalinimadaad ku baaqayso

ku khiyaamayntii dadka wuu dhammaaday baarlamaanka xamar iyo say distorka uga shaqeynayaan iyo dadka somalilandarkaa ku jira waxaanu leenahay bartaa kaga haya waxa aada la soo kaaracantay wax yaroo berigii nieteen dhajkii adigu aada garowwa ku mulaaqatay ayaad doonaysaa soomaaliya inuu u noqdo distor oo adiga kuu danaynayey oo daaroodu danaynayey

xamarna la qarxin maayo adigaa lagu dhaafinayaa xadkoo kiniya lagugu celinayaa adigaa waxaad soo mulaaqatay la baabiinayaa adiga ayaanay taad u sii shaqaynay kubiyacab somalilandna way ku gashay oo calooshaaday rafanaysaae annagaa leh annaga dalkan iyo carankan iyo waxan annagaa leh markan ku leya anagaa leh waa markaanu nahay dadka somaliland u dhashay ayaa leh halkan laakiin nin kiniisadaha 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 kinya hilibka khasaace aan la garanay nin ku dhex cunaa kama taliyo nin cagta madaxa lagaga hayo gumaysti madaxa saa gaga hayana kama taliyo nin caalowaayo oo cunfiyo qabyaalad la soo kaaracan muraadaana kama taliyo waxanu leenahay haddaad kabsan weydaan cunfigan iyo cunsurigan cudurka qaba dib bartananu iinka caayi doonaa annaguna maalin walba baarlamaankina nin ka mid somaliland soo caabi maaye intaa marka halkaa ku dhaafo n waxaa dhacday nimankii puntland lo ohan jiray siciid deni iyo baarlamaankiisi iyo wasiiradiisii iyo jitwatwa nimankii loohan jiray ee xaggaa ka yimi meel way iska khilaafeen meel la go-aamay ka soo saareen meeshay iska khilaafeen waa ninkii lo odhan jiray maxamed cabdilahi farmaajo ata baklen wuuyii waaa tegi doonaa buu hoodle waatei ona gumayswtmeeaasu waxmariyey hase yeesee nin lh maxamed siciid deni wuu ka diidey saodnama ted buhodlmate wantegabu mataa buu ciidankana amar buu siiye ruksad uma haysto u ku tago buur taasoo ka dhigan haddaad tagto oo lagugu dil halkaa waynu garanna wuxuu diiday deni adeer isagu de ma ogolo wa lahaa aatoma a goboladan isku haysano isau wle wa buntland annana waal waa somalilan tayadana runa farmaajo tuuwatana uu ogyahay

waxa ay leedahay dastuurkii annagu aanu soo saanay anu samaysannay haddii la taabto dastuurkii aanu anagu soomali u sameyna anu dhabdhabanna ee dowk ahaa haddii lattaabto anaguadduunka waxa u sheegan inaanan ka qeybgelin dastuurkaa cusub lanaguna xukumay waa go-aanka marka laysku soo duuduubo ay soo saareen iyago oo leh baarlamaanku awoodu ma laha uu ku bedelo dastuurka dalka yaa shicli dejina yaa ula hadlaa bal waxaad dadka ku harowsanaysa baarlamaanku haddii uu garan waayo baarlamaanku horta marka hore indhaha iska ridaysaane marka hore baarlamanku wuxuu wakiilka yihay dadka wadanka ku nool hadduu baarlamaanku arko distorka wadanka inuu baalmarsan yahay nolosha xaqiiqada ah ee jirta isagaa dadkii ka mas-uula isagaa awood uleh inuu bedelo isaga ayaa bedeli kara oo dadkii ka mas-uula buntlandna waxaanu lena awalba waa qajilayseene goosasha ahaydeene awalba isma aaminsanidin haweyewynu iswadoogna adeer weynu isognay saddexda reeraan is aaminsanayn magaca soomaaliyeedna guudka kaga nool waxaweye waa la yaqaanaa laisma aaminayo hawiye daarood ma aamino daaroodna hawiye ma aamino isaaq iyo daarood iyo hawiye saddexdaa meeshan ku cartamaa waa saddexdaa labadood ciidan baan is aamini karin labadood mas-uul baan is aamini karin markaa buntland way kajilaysa marka horeba xamar may hoos tegeena way ku qaraabsanaysay igais dalmarkaa ya maxaabsigiini yar ayuudinka goyn meeana waa aklabiya baarlamaanku haduu ansixiyo sidaasuu ku soconaya tuulo yarna loo jooji mayogeroa lao iraygoboka nugaal sidaasaa kadka kaga baxaysa tuulo yarna la maamulabadnoon iaawaakudaameegoasoo saaray somalila gudaheeda sadda xusbi e jooga somaliland imminka labana macaaradka mudn muxaafadka way kulmeen markii ay kulmeen ejii wejiyaii lagu aqoonweji aan ahayn weji aan ahayn wejiyadii lagu aqoonaa oo farxad iyo kalsooni iyo wadatashi iyo midnimo ah ayay isugu yimaadeen shirbay galeen go'aamay ka gaadheen doorashadu <todic> inu dhacdo sida ugu wanaagsan sida ugu quruxda badan leh maasha allah waa isafkarad buuxa faysal baa in yar nooga taataabanaya waxaanu ku heshiinay inaanu meel loga soo wada jea danta qaranka waxaanu ku heshiinna ina doorasho nadiife noo dhacdo oona hereeraa iska taagno wixii khilaafee soo baxana aanu aan laysku marin meeliyahe laysku yimaado oo guddi joogti ay jirto oo wixii kolba la arko conen

ayaa waxa kala badbaadiyey ilaahaybaa wax badbaadiyey ee somalilan ayaa dilqi ku kala badbaadisay labadaa diyaaradood oo khad quna wada haystay iskuna dhici lahaa labadaa diyaaradood khad bay wada haysteen ismay ogeyn in yar haddii laysu soo gaadhay waxa weyaan falaygii e imaaraadka iyo etoobia airline labadaa diyaaradood way isku sigteen balse somalilan ayaa ku guulaysatooo ilaahay ku guuleeyey inay kala badbaadiso halkaa waxaa ka muuqataa jamhuuriyadda somalilan inay ka aragti horeyso dowlado waaweyn oo aduunka ka jira khadka hawadeedana ay ka warhayso iyo marba cidii soo gelaysa de waa guuliyo goboniba banle labada dolaoaussomalila ha guulesato oraascot isagarad ilasii mukaalufo wasalaamu calaikum waramatulaahi wabarakatu